بسم الله الرحمن الرحيم. وحن سمينا برنامج لو يخانه تويكس لوجو او لوجو تلقى ان لو بدلو ان ماركي ويندو جاجا الله كحرتيد علامه ويندوز اي سو كريسو ان لاغ بدلو علامه داس لو بدلو علامه كلا ام سوير كل اذا ليد هاي ماركي سي انتس وسمينا وحن استعملنا برنامج كان برنامج هوري او استعملنا او لو يخانه في ام وير بلاير او نوجو جير ويندوز 7 كاسن كاسن ماركاس دحديسن aan ku sameyn doonaa. Haddii aad u baahan tahay sida loo isticmaalo VMware Player, waxaa jira 10 asna aan ka sameeyay, asna waxaan soo dhigi doonaa qaybta linkiga hoose. Hadduu meesha ka daawan kartaa sida loo isticmaalo. Okay, hadduu waxaan kicinaynaa mar kombiyuutarka kale ee nagu dhex awurnaa kombiyuutarkeena si aan ugu dhex isticmaalno software-ka oo aan ugu bedelno background-iga uu leeyahay screen-ka. كان هذا كوس بحب على هذا هاي yes وسوينا إلى وقص وقع في رجول المشين ك كمبيوتر كان هذا وهنوص وقعي مركب برنامج كان استعمال ربنه waa twowikis.com logo waxaa jira 10 hor u sameeyay si loogu qaado calaamadan shortcut-ka asina qaybta waxaa soo dhigi doonaa description si loogu dhigo sida kuwan inta saaran oo kale kuwan inta saaran kombiyuutarkan kale wax calaamad shortcut ma laha marka 10 aan ka sameeyaa jira asina waa soo dhigi doonaa marka waxaa sameysaa tan aan ku sheegay marka calaamad laga bedelayo waxaa sameysaa log screen de start button tug inta ku dhufu waxaa leedahay log off log off markaan dhaho meeshaan calaamadan hadda waxaa saaran windows ku xoosi wato marka waxaan isku dayaa markii calaamadan ka bedelo aan ku bedelo sawir ama waxyaabo la mid ah si aan taas u sameeyo marka waxaan kicinayaa barnaamijkan loo yaqaano tweaks.com logo changer allaha markuu kan ku saabto waxaa leedahay yes marka meesha ay maado wax weyn oo laga qabana ma jiro waxaa leedahay bis change log screen marka dhahid waxaa soo dooranaysaa sawirka aad rabtid tusaale ahaan my picture is tag midan soo door kan oo kala door penguin isku door oo bende kadib waxaa leedahay yes waxaa ujeedaa si otomaatika waa loo bedelay marka inaan arkaa rabaa waxaa leedahay kan iska xira deerta meeshaan testa ka dhigi kartaa haddii kale waxaa leedahay kan xir waxaa leedahay start button switches hadaadaadi taa kale xaadi waay isku mid waay hadaadi waxaa saarnad calaamadi windows uu watad waa laga bedelay sawir aan leeyahan saartay fur haddaa rtid inaad ka khaadidna wax weyn ma aha isla systemka kici yes de markaad kicisid markaas sameynaysa wax weyn uma baahnid waxaa leedahay bis revert to default log screen intaas waa bis inta ujeeda sii soraa lagu celiyey aan soo xaqiijino start button ka tag shutdown ka aktiisis tag waxaa leedahay switch user waakana waxaa lagu celiyey sidaasagii sooro ahaa cashirkeena maanta intaas uu kuekyahay intaan ka gaarina cashirkan cashirka xiga wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddii aad ku cusubtahay channelkeena fadlan subscribe like share si asxaab badan ay uga faa'iidaystaan adigana aad ka mid noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawado casharada mar waliba aan soo dhigno channelkeena assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh